habeenkii xalay ayaa waxaa dekedda magaalada Berbera soo gaadhay doontii labaad ee sidaa dad qaxoontii oo ka soo cararay dagaalada ka dhacaya dalka Yemen. Doontaasi oo qaxoontiga saaraa ay ka koobnaayeen 142 ruux oo isugu jira haween, caruur iyo dad waayeel ah ayaa waxaa dekedda magaalada Berbera ku soo dhaweeyay mas'uuliyiinta hay'adaha dawladda ee gobolkan Saaxil, iyagoo halkaasina ugu diyaariyay gargaarada bini'aadamnimo ee loogu talagalay dadyowga qaxoontiga ah. Alxamdulillaah rabbil caalamiin, waxaa halkan galabta caawa lagu soo gaaray 142 qof oo qaxootiyo ka yimid Yemen. Dadkaas waxay u badan yihiin dad reer Soomaaliland ah iyo reer Soomaaliya, carabe way ku jirtaa, caruurta ku jirta iyo haweenkuna waa ku badan yihiin iyo raguba. Alxamdulillah rabbil caalamiin, si nabad bay nagu soo gaareen doonta la yiraahdo Asafa. Asafa ayay saaraayeen, imika waan soo wada rognay dadkii nabadda bay dhulkooda yimaadeen. Dilo kale leeba mahadle. Marka labaad, waxaa aan ku soo dhaweynay dadka qaxoontiga ah. Marka waxaan loo diyaariyay goobtii lagu daryeeli lahaa, hadday tahay waxay cunaan iyo hadday tahay meel seexdaan iyo hadday tahay dawadoodii, waxaan loo diyaariyay hay-adihii caalamiga ahaa oo dhammaystiran, UNHCR, bisha cas, iyo hay-adihii kale DRC, NRC iyo hay-adaha fara badan. Waxaa kaloo halkan duug taagan oo la harsanayaa maamulkii qaranka oo dhan, hadday tahay wasaaradihii iyo hadday tahay maamulka gobolka, hadday tahay maamulka degmadaba. Waxaan ilaahay uga baryaynaayo masaa'ibka iyo dhibaatooyinka jirana, in ilaahay kuwaana ka dulqaado inta Yemen saaran nabadqab ay ku soo dhawaato dhulkaa nabadda ah. Horta ilaah baa mahadle. Runtii waxaan maanta ilaa shalay aan qabaqaabinayno diyaarinaynay, waxay ahayd sidii aan ugu diyaar garoobi lahayn doonta iyo sidey dadka qaxootiga ah. Maanta dadkaas oo jiraduu yahay 142, runtii caruur iyo waxay u badan yihiin dumar, dad iska jilicsanna waa jiraan. Waxaa ilaahay wax loogu mahadiyaa dadkaasoo nabad nagu soo gaaray, caafimaadna nagu soo gaaray, iyo iyadoo gobol iyo degmo iyo hay-adihii samafalka, kuwa caalamiga iyo kuwii loogalkii bisha cas, intaba aan u diyaar garoonin runtii dadkaas. Oo halkan aan ugu keenay xerada dhexdeeda, qorshe fiican anagoo u degnay, biyihii loogu keenay halkan. Waxaana isla markiiba dadkaasi loo daadgureeyey goobtii loogu talagalay in lagu dajiyo oo loogu diyaariyey baahiyihii asaasiga ahaa ee ay u baahnaayeen. Doontan habeenkii xalay dekedda magaalada Berbera keentay dadka qaxoontiga ah ayaa noqonaysa doontii labaad ee halkan ee dekeddan magaalada Berbera ku soo xidhata, iyadoo horena ay dekedda ugu soo xidheen markab lagu magacaabo MV Nova oo siday 174 ruux oo qaxoontiya. Waxaana la filayaa maalmaha soo socda in qaxoontiintaasi ka badanay ay dekedda magaalada Berbera soo gaadhaan. Maxamed Cabdillaahi, soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.